gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa ee caasimada dalka somaliland ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay xisbiyada iyo sidoo kale xukuumaddu ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee fooda inagu soo hayay iyo sidoo kale komishankii doorashadaasi qabanayay oo in muddo ah laftiisa muran ka taagay hortiina ujeedada wadani u jiidayay arrinta hawsha intaas ma ahayn in la kala guuleysto waxaa idin la wada guuleysto ujeedada wadani marna ma ahayn in la isgarbiyo ee waxaa ahayd in la isgarabsado ujeedada wadani waxay ahayd in la helo doorashooyin hufan iyo guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay saxaafaddu way haysaa heshiiska 8 qodob buu ka koobnaa 8 qodob qodobka koowaad wuxuu ahaa arrintiiba ku saabsanaa in la kordhiyo xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyadoo la raacayo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista waxa iska leh baarlamaanka oo labada aqal ka kooban golaha wakiilada iyo golaha guurtisa waxaa la isla gartay in loo raaco habka xeerku dhigayo baarlamaanka in la horgeeyay mooshin ay wada saxeexeen xildhibaanada 3 xisbi qaran madaxweynaha kulmiye iyo axsaabta mucaaradkuna ka wada shaqeeyaan siday arrintaasi u suurto geli lahayd waxaa la isla qaatay in 8 August ugu dambeyn la horgeeyo golaha waxaan kelimad u jeedinayaa golaha wakiilada saaxiibaday in badan ba la xamanayay maanta xanti ama way rumoobaysaa ama way beenoobaysaa 15 sano jooge dadku waxay ku xamanayeen ma rabaan inay kuraasida ka kacaan maadaama khilaafkii axsaabtu soo dhammaaday maanta arrintii gacantooday ku jirtaa waana imtixaan la imtixaamayo diidmadoodu ama ogolaashaha mushikaasi wuxuu ka marakici doonaa in xanti rumowdo oo ay doorashada diidan yihiin iyo inay aqbalaan oo ay beenowdo oo aynay diyaar u yihiin inay kuraasidana ka kacaan doorashadiina ay suurtowdo gudoomiyaha xisbiga wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka taageen qaybo ka mida gobolka Zanaag isagoona sheegay in waqti xaadirkan ay haboon tahay in colaadaasi lagu dhameeyo arrin siyaasi iyo sidoo kale odaytinimo gudoomiye ciro mar wax laga weydiiyey bal inuu qaatay gaadhigii uu madaxweyne biixi siiyey isaga iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga u ciid injineer Faysal Cali Waraabe waa ka xumahay dhacdadii ugu dambeysay ka dhacday celif weyn ninkii ciidanka ahaa lagu dilay waana taxsiidaynaya madaxweynuhu xusay askariga lagu dilay celif weyn madaxweynuhu ma xusin in hooyo ah waxba galabsan oo aan hubsidan ciidanku xabad ku dilay wax la aqbali kara maaha qof aan hubaysnayn oo muwaadin ah oo weliba hooyo ah oo weliba dumar ah in xabad lagu dilo waxaan qabaa inaan halka Sanaag maanta ahayn xabad waxaan qabaa in gobolka Sanaag maanta halkiisu ahayn in Janaan loo diro waxaan qabaa in gobolka Sanaag halkiisu maanta ay hal siyaasi ah iyo erga nabadeed halka gobolka Sanaag wuxuu ku jiraa oo furihiisu yahay in madaxweynuhu gacan siiyo odayaasha ergida ah ee salaadiinta ah ee cugaasha ah ee ilaa hargeysa iyo galbeedkeeda ka gurbaday maanta ku sugan gobolka si uu soo jaraan arrintaas halka Sanaag waxaan u arkaa in furihiisi jeebka madaxweynaha ku jiro anigu muuse biixina lama hadal waxaana ma weydiisan dee ninkii noo yeedhay ee kambaniga lahaabaan la kaftamayo hadduu kafta ku gawaadhi dhalayo maalin walba waa kaftamaya harta ninkii dee shirkadda lahaa ee dahabshiil baa iskaga riixay madaxweynaha
madaxweynuhu isagu ka aqbalay anagu muuse xamaan aan weydiisteen muuse haduu bixiyeen xoolo u leeyahay muu bixiyeen haddii xoolo qaranka ahaayeen marka gaadhiga waan qaatay waana wadanayaa wuxuu madaxweynuhuna ballan qaaday inuu sanad walba gaadhi bixin doono kuwaana waa ka sugaynaa madaxweynaha waxa xiriirka saar wararka telefishinka madaxa banaana star hargeysa.